والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين دمان داود يا شقي ما هي قاية لين نقطع وني التلفزيون كوين كلسن واحد لنا حبين وناكسن أنا قاعد نقول سدوين يا برنامج كا لابد يسبر بمركة بحة تلفزيون كن اللي راهدو My Natural Healing برنامج كاسي أو مركز تا ينسو جديو dhaqtarka ku takhasusay natural medicine ka ama daawooyinka dabiiciga ah dr maxamed yasiin afad oo ah milkiilaha iyo maamulaha ciyaadada my natural healing clinic ee ku taala degmada tottenham waqooyiga magaalada london dr maxamed ku soo dhaw barnaamijka aan sida nooga barataan waxaan barnaamijkani ku soo qaadnaa arrimo caafimaadka iyo masaa'il markaasi dadku ay xiisaynayaan awada gaar ahaan waxaan doonaynaa inaan ka hadalno autismka iyo gaar ahaan barnaamijku waxa uu qaadaa dhigi doonaa sidee loo caawin karaa dadka iyagu ay la soo gudbanaatay xaaladani autismka intii aanan dr maxamed yasiin aanan su-aasha u gudbin waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto in autismku uu yahay developmental delay amba dibadhac ku yimaada koritaanka kaasoo sababa in macnaha qofku aunan si hagaagsan u arkaynin waxaa la doonayay inuu arko ama u maqlaynin ama u dareemaynin natiijada ka soo baxaysa taasi waxay tahay dhibaatooyin xagga xayaatada ama nolosha ijtimaaciga ee bulsheed ee ruuxaasi iyo sida uu la xiriirayo dadka waxaa waddankani aan joogno united kingdom keliya la qadarinayaa jihaadka caafimaadka ay sheegayaan ilaa 700 oo kun oo ruux inay cudurkani macnaha ilaa 700 kun oo ruux cudurkani inuu hayo bal cawada waxaan doonaynaa ugama hadlayna cudur ahaan iyo sifooyinkiisa waxaanse barnaamijka si gaara uga hadlaynaa sidee loo caawin karaa dadka iyagu dhibkani uu la soo gudboonaaday marka doctor maxamed yasiin intii aadan u gudagelin cilaajka ama daaweynta dadka autismka qaba la daaweynayo bal in yar dadweynaha aana markaa fursad u yeelan u taabo muxuu yahay autismka maxaa lagu garan karaa yuuse ku dhaca bismillahi raxmaan raxiim autismka xaaladda loo yaqaan ama dhegdhegaaga af soomaaliga lagu yidhaahdo waa xaalad la soo gudboonaata ilmaha marka ay yar yihiin gaar ahaan laba sano iyo bar ka hor 3 sano intaysan gaarin xaalad la soo gudboonaata weeye ilmaha yaryar taas oo saamaysa koritaanka maskaxda caqliga iyo maanka ilmaha neerbaha sida ay u shaqeynayaan iyo dareen wadayaasha ilmuhu sida ay u shaqeynayaan iyo nafaqada ama dheefta ilmaha iyo sida ay maaragtay ay u qaadanayaan marka xaaladda la soo gudboonaata ilmaha marka ay yar yihiin 2 sano laga bilaabo 2 sano iyo bar ilaa 3 sano ayaa badanaa ay soo ifbaxdaa ama la gartaa xaaladda noocaasa ma aha disease ma aha cudur autismku waa xaalad la soo gudboonaata ilmaha maxaa sababa maxaa keena waa daraaso kale oo iyaduna gaarkeed u madax bannaan calaamadaha lagu garto ilmuhu inay autism yihiin ama koritaankooda maskaxda uusan caadi ahayn koritaankooda caqliga iyo maankooda uusan caadi ahayn neerviyaashooda iyo daraawadayaashooda siday u shaqeynayaan inaysan caadi ahayn dheeftooda ama calooshooda sida u shaqeysa inay caadi ahayn calaamooyinka lagu garto waxaa ka mid a ilmaha oo hadalku ka daaho ama hadalku ku xirmo waxaa ka mid a dareenkooda iyo maaragtay wacyigooda inuu sidii la rabay uusan ahayn cuntadooda inaysan fiicnayn in maaragtay xusuustooda iyo xiftigooda iyo garashadooda aysan la mid ahayn ilmaha iyaga la daada ah hurdadooda inay maaragtay sidii la rabaa aysan ahayn
cuntadooda in ay maaragtay iyaduna sidii la rabay aysan ahayn, dhaqankooda iyo dabeecadooduna aysan la mid ahayn ilmaha iyaga la daada ah oo dhibaato lagala kulmo. Marka calaamadaha way badan yihiin, laakiin sida caamka kuwa lagu garto kuwaas ayaa ugu muhiimsan. Barnaamijkan kii ka horreeyey ayaynu kaga hadalnay marka asbaabta keeni karta calaamadaha lagu garto ilmaha autism qaba iyo faahfaahintooda, laakiin midka maanta waxaan ka hadlaynaa si baraatig ah inaanu maaragtay dhex galno maxaa laga qaban karaa, maxaa loo qaban karaa ilmuhu hadday autism yihiin. Waalidka ilmahooda autismkiyan xageebu wax ka bilaabi karaa barbilowga si ay ilmuhu uga soo kabtaan xaaladaas? Marka waxaa jira brogaraamkan oo caawaan bilaabi doono, waxaynu kaga hadlaynaa brogaraam aan ku magacaawnay ama barnaamij aan ku magacaawnay Pathway to Recovery, dariiqadii loo mari lahaa kasoo kabashada xaaladda autismka. Marka qaybo kala duwan bay noqon doontaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan ugu hormaraynaa qaybta la xiriirta xagga caloosha, qaybta la xiriirta xagga dheefshiidka. Waxaa la og yahay ilmo kasta oo autism ah meelaha ugu muhiimsan ee dhibaatadu ay ka hayso ama ka asiibto waxaa ugu horeeya caloosha ayaa ugu horeysa. Dheefshiidka waxaa loo yaqaan ama uurku jirta waxaa loo yaqaan, hadday tahay caloosha, hadday tahay mindhicirka yar iyo xiidmiyaasha, hadday tahay mindhicirka weyn. Saddexda qaybood uu ka kooban yahay dheefshiidka qaybihiisa waaweyn. Waxaa dhici karta marka ilmuhu inaysan cuntada si fiican aysan u cunin. Waa la og yahay ilmuhu markay autism yihiin waxa ay cunaan cunto aad u yar oo aad u kooban. Waxaa dhici karta hal shay, laba shay, saddex shay iyo wax la mid ah keliya inay quutaan oo cunto kale aysan cunin. Halkaana dhibaato weyn baa markaa ka imaanaysa, maxaa yeelay qofku hadduusan cunto isku dheelitiran cunin, waxaa halkaa ka garanaysaa kuruinkiisana inuusan horumar fiican usan samaynayn, caafimaadkiisana halis ayuu ku jiraa. Waxaa laga ilmaha ayaa rooti keliya ku nool, ilmaha ayaa water box keliya ku nool, ilmaha ayaa waxay ku nool yihiin waxyaaba qallalan keliya ama waxyaaba maaragtay lacabo keliya ku nool yihiin. Hadday marka xaaladaasu sidaa tahay, waxa weeye korriinka ilmahaasu waa loo jeedaa inuusan mid horey u kacay uusan ahayn, waa loo jeedaa inuu yahay mid markasta gaabis ah oo meeshii la rabay aan gaarayn. Maxaa yeelay wixii vitamin loo baahnaa cuntada laga heli lahaa, wixii mineral loo baahnaa cuntada laga heli lahaa, wixii maaragtay dufan iyo fatil cuntada laga heli lahaa ee jirku ibniaadamku u baahnaa inuu ku karo, ilmihii ma ay helayaan. Halkaa marka dhibaata ka taagan oo ilmuhu waxa ay cunayaan oo ay quudanayaan aada iyo aada bay muhiim u tahay in lala socdo ayna lagana saar xaaladda iyada ah. Xaaladda labaad waxa weeye, waxa uu qofku markuu wax cuno hadduusan mushkusiisu fiicnayn oo uusan wasakhsaarkiisu ama wasakhda jirkiisu aysan ka baxayna aysan fiicnayn, iyadana dhibaato fara badan baa ka jidha. Oo waxaa dhacaysa wixii wasakh ahaa ama maaragtay jirku iska saari lahaa hadday si fiican u bixi waayaan waxay kusoo noqonayaan, jirka ayay kusoo noqonayaan. Waxaa kaloo dhacaysa markaas calooshu waa meesha keliya haddaad rabto inaa maskaxda lala hadlo oo maskaxda wax loo sheego ama maskaxda caafimaadkeeda wax laga bedelo, marka hore waa in caloosha lala hadlo. Jirka intiisa kale waa ka duwantahay, way ka duwan tahay. Waad aragtay madaxu hadduu ku xanuunayo waxaad laqaysaa xabad kinini oo barastamool ama wax lamida laqaysaa. Markaa laqda saaca ee daqiiqada kadib ayaa wuxuu u wareegayaa madaxa, kadibna xanuunkii baa markaa kaa yaraanaya. Taas macnaheedu waxa weeye adugu calooshii baa la hadashay, calooshuna waxay la hadashay maskaxdii bay la hadashay, oo xanuunkii baa madaxa markaas maaratay ugu daayay. Marka barnaamijkan digestinka la xiriira ilmaha formal ahaan ama qaacida ahaan waxaa lagu soo koobaa waxa ay culimada ama maaragtay dhakhaatiirta nutritionka ay u bixiyeen 4R, afarta ra bay u bixiyeen. Afarta ra ingiriis ahaan weye, laakiin aniga waxaan isku dayay inaan soomaali ka dhigo. Ra-da koowaad waxay ula jeedaan remove, oo ah in meesha wixii ku jira laga saaro. Maxaa ra-da labaadna waxa weeye replacement, in meesha wax la geliyo oo maaragtay lagu buuxiyo wixii laga saaray wax kale lagu bedelo in la geliyo. Raada saddexaadna waxa weeyaan in maaragtay reclonate lagu sameeyo oo wax dib loogu beero ama wax dib loo geliyo meeshii oo beer dib loo soo maaragtay bacrimiyo. Raada afraadna waxay noqonaysaa repair, oo ah in meeshii la hagaajiyo damage-kii dhibaatadii
iyo aafada gaadhay dib looga soo kabiyo haddii marka aan af soomaali aan ku macneeyo waxaan u bixiyaa bannayn iyo buuxin iyo beerid oo macnaheedu yahay si si sahlan loo fahmo caloosha waxa ku jira ee dhibka ah waa in laga banneeyo maxaa laga bannaynayaa caloosha oo dhib ah oo ku jira marka ra'da labaad waxaan ku bedelay formalada ah buuxin meeshii aada wax ka bannaysay waa inaad wax ku buuxisid weeye wax kale maxaa lagu buuxinayaa oo wanaagsan ra'da saddexaadna waxa weeye in wax lagu beero oo meeshii dib loo bacramiyo oo si waxaasoo ay u noqdaan wax hadhow faa'iido laga helo waayo markaad wax beeraysid ama ubax beeraysa ama geed beeraysa waxaa rabtay hadhow miro inaad ka ama wax wanaagsan inaad ka dhexashid baad doonaysaa doctore pathway to recovery-gu removed haddii aad macnaha waxaan laga saaraya jirka macnaha see looga saaraya jirka markaynu ka hadlaynaa ra'da koowaad ama aan ba'da koowaad af soomaaliga aan u bixiya bannayn caloosha waxaa laga bannaynayaa oo laga saarayaa haddii ay ku jiraan bahallo ku jiraan waayo badanaa ilmaha autismka calooshooda waxaa ku jira parasites baa ku jira noocyada kala duwan oo gooryaanada wax ka mida ayaa calooshooda ku jira ha noqdeen kuwa yaryar ha noqdeen kuwa waaweyn laa shaka taasoo shaki kuma jiro waa wax la hubo weeye cunug kasoo autism qaba waxa uu caloosha kaga jira nooc ka mida parasiteska wax loo yaqaan bahallada caloosha gala ama gooryaamada caloosha gala wax ka mida ayaa ku jira waa in laga saaro bahalladaas ama maarata gooryaanada waxa loo yaqaano oo noolayaasha ee dhibka ku haya caloosha waa in laga saaro wey waa waxa laga bannaynaya wey waxaa kaloo laga bannaynayaa waxyaabaha food allergiga cuntooyinka dhibaya ee caloosha dhibaatada ku haya ee caloosha aysan shiidi karin oo ah maaragtay cuntooyin waxaa dhici ilmaha autism hadday yihiin waxaa iyadana la hubaa inay leeyihiin nooc allergiya allergigaasi marka wuxuu ka bilaabanayaa calooshu ka bilaabanayaa markuu caloosha ka bilaabdo kadib wuxuu u gudbayaa maqaarka oo ilmihii waa isxoqayaan eczima iyo cuncun iyo cambaar iyo xajiin bay yeelanayaan haddana allergigaasi wuxuu u gudbahayaa madaxa u gudbaya oo indhihii iyo sankii baa xirmaya indhihii baa cuncunaya oo ilmaynaya dhuuntii iyo afkii ayaa soo urahaya kadibna wuxuu u gudbahayaa maskaxda oo brain allergy baa imaanaya maskaxdii baa cuncunaysa cunugii nerfos buu noqonayaa wareer bay keenaysaa marka wixii allergy ah ama cuntooyinka dhibaya een caloosha aysan shiidi karin waayo allergy macnaheedu waxa weeyaan waa cunto qofku markuu cuno calooshiisu aysan maamuli karin kadibna wax alla wixii ay ka koobneed oo dhan ay dhiigga raacayaan oo gelayaan hadday brotiinkii tahay hadday waxyaabihii maaratay carbonhydrateka tahay vitaminada la socda ee mineraalkii la socda cuntada cunta markay dhiigga galaan waxay abuurayaan dhibaato bay abuurayaan taas weeye sababta ugu badan ee ilmo cuntada u diidaan ilmihii waxa weeye ma hadli karaan say rabaan waxuma sheegan karaan ma mudici karaan ma doodi karaan ma oran karaan waxaan way dhibayaan laakiin waa diidayaa dagaal buu sameynayaa afku xiranayaa waa ooyayaa dhulku isla dhacayaa taa macnaheedu waxa weeye cuntada tani calooshiisu ma rabto dhibaatuu kala kulmayaa adigana waa iska siinaysaa waa inaad marka samaysid wixii allergy ku ah in intaad la baaro ama si kasta ha lagu ogaado la ogaado laga joojiyo marka waa in laga banneeyaa calooshii laga nadiifiyaa laga ilaaliyaa wixii allergy ah ee caloosha dhibaato u geysanaya oo maraba in la sameeyaa food allergy sensitivity test ha waa in la baaro weeye way sahlan tahay maanta meel walba way taallaa qiimo fara badanna kaaga bixi mahayo dhiig baa la qaadi karaa waa soo isan karaa boxkii lagu qaadahayay food allergy testiga baa soo gadan kartaa waxaa laga yaabaa in ay dadku aadan way fahansiisanayn haddaad tiraahdo dhakhtarkii baa jibigan la aadayaa waqti dheer bay kugu qaadanaysaa waxa adiga samaysa laakiin waxaan lixdan baan dhammayn baa kidkii oo dhan boxkii dhan ku helaysaa laboratorigaad u diraysaa laboratoriga cambridge laboratory waa loo dirsan karaa exford laboratoriga waa loo dirsan karaa greenwich laboratoriga waa loo dirsan karaa ayagaa marka kuusoo qeexaya oo kuusoo sheegaya markii dhiigga ilmaha laga qaado wixii ay allergy ay ku yihiin marka waa available waa suurtagal wayna fududdahay waana qiimo raqiisa weeye inaad ku ogaatid usbuuc ka yar ilmahaaga wuxuu allergy uu ku yahay intuu sannado la noolaan lahaa marka waxa la dhaqaajinayo ama la bannaynayo ama la remove garaynayo waxa ka mid a in wixii allergy laga qaado
oo jirka laga baneeyo marka markii waxa la remove kareeyo oo calooshii laga saaro qashinka ku jira oo dhibaatada ku haya waa in replacement la sameeyo oo meeshi marka baneysid oo nadiifisid waa ina wixii marka ku haboon aad ku soo buuxisid marka xaaladda maxay yihiin waxa ku haboon marka la gelinayo marka maxaa lagu buuxinaya meesha aad baneysay oo bahalada aad ka saartay oo qashinka aad ka saartay oo allergy aad ka saartay oo dhusuqa aad ka saartay oo wixii dhibaato ah ku jiray calooshaan aad ka nadiifisay maxaa badiil u noqon kara waxa badiil u noqon kara waa inay noqdaan wixii manfacna u noqonayay oo ilmuhu ka faa'iidayeen waxa u baahan yahay inuu helo waxa loo yaqaan good bacteria bacteriyada wanaagsan ee u fiican mindhicirada iyo caloosha iyo dheefshiidka ee barbiotiga loo yaqaan oo hore uuna u haysan horey uma haysan maxaa yeelay hadduu good barbiotic iyo helna ama bacteriyada fiican calooshiisa ku jiri lahaydhibkan ma jiri lahaynkan muusan jiri marka ma lagu beeraya waa in la siiyo weeye oo lagu beero xusuus waxaa mudan ilmaha qaliinka ku dhasha ee hooyadu marka ay laga umulinaya laga qalo ilmahaasu totally male wax loo yaqaana good bacteria maxaa yeelay good bacteriyadu waa waxa ugu dambeeya ee ilmuhu hooyadu kala soo wareegaan markay sida caadiga ay u dhalanayan oo tanalka ay soo marayaan haddii halkaa laga soo buutiyo caloosha laga soo jeexo ilmahaasu waxay gafeen oo ay misgareeyeen bacteriyadii muhiimka ahayd marka wuxuu ku dhalanayaa bacteriya la-aan buu ku dhalanayaa calooshiisii waxay dhalanaysaa iyadoo wax maaragtay digestin fiican aan haysan enzyme ay wax ku shiida aan haysan halkaasaana markaa dhibku uu ka bilaabanaya marka doctor sidee lagu berayaa marka waa la helaa iyagoo available baa la helaa bordera iyagoo baa la siin karaa oo la qasaya iyagoo loo cabitaan ay cabayaan baa la helaa meelaha maaragtay waa la helaa good bacteriyada oo available dukaamada maaratay waxyaaba caafimaadka lagu qado way yaalaan xataa noocyo kala duwan iyagoo caanaabay jiraan iyagoo budo la qasayay jiraan iyagoo kininiyaala jiraan iyagoo sharoobooyina jiraan marka waa wax meel walba probiotic yaala qof walbana xaqiiqatan waa u baahan yahay waase looso kila daran yahay ilmahaasu aada bay ugu baahan yihiin waxaa lagu beeraya waxaa ka mid a oo caloosha lagu buuxinaya markii la nadiifiya kadib nutrition wax nafaqa in la geliyo oo ay ka midyihiin vitaminada caloosha u fiican mineraliska caloosha u fiican iyo waxyaabaha dib usoo dhisaya systemka hadday yihiin vitamins hadday yihiin mineralis hadday yihiin fatty acid hadday yihiin aminium acid waxyaabaha loo yaqaano oo kulligood ah waxa soo dhisa oo dib usoo nafaqeeya jirka ibni aadanka waxyaabaha lagu buuxinayo ama replacementiga keenaya waxaa ka mid a waxa loo yaqaan sidaan sheegnay vitaminada iyo mineraalka iyo waxyaabaha nutritionka oo dhan ayagoo tafaasiila haddaan sameyno halahal waxaa dhici karta inaan waqtigu usan noo saamixin laakiin waa la heli karaa waana maaragtay available weeye ra'da saddexaad waxa weeyaan waa in dib wax loo beero waa in la bacrimiyo waxaan ula jeedaa wixii meesha aad ku buuxisay waa inaad ilaalisid oo aad barbaarisid oo aysan hal mar noqon waayo markaad wax beertid la maaragtay hal usbuuc iyo bil iyo laba bilood kuma ay natiijo kuma keenayaan waa in lala socdo oo muddo dheer la siiyo sidee lagula soconaya marka waxaa lagula socon karaa wax walba waxay leeyihiin waqti munaasaba tusaale haddaad rabtid inaad la tacaamusho ilmaha calooshooda aada hagaajisid waa inaad ugu talagashaa saddex bilood ugu yaraan ilaa lix bilood waayo qofka ibni aadanka meel ka mida xubnaha jirkiisa haddii dib loo soo hagaajinayo kuma soo hagaagto hameen iyo maalin waxaan waa wax abuurmaya oo baxaya oo kuruunkii maaragtay dib u dhacay dib usoo kicinaya marka wixii xumaa laga bixiyey wax cusubaa lagu beeray marka waxaa loo baahan yahay in wax cusubaa la geliyey jirka u faa'iido ah waa markani waxaa la eegayaa in wixii jirkii ay ku tarmeen inay ku tarmeen inay la qabsadeen inay faa'iido keeneen maashaallah middas afraad oo muhiimka iyadana waxa weeye waa ribeer ribeer waxaa loola jeedaa waa in meesha la hagaajiyo weeye dhib baa dhacay calooshu waxaa dhici karta damage baa gaaray garaafooyin fara badan baa gaaray afa soo gaadhay waxaa dhici karta xiidmihii inuu maaragtay xubabkiisa ay wax gaareen caloosha xubabkeeda inay wax gaareen wax alla wixii maaragtay dheecaamadii dheefshiidka noocyadooda kala duwanaa inay hoos u dhaceen oo ay awal maaragtay damage soo gaaray waa in dib loo ribeer garayo waa in dib loo soo hagaajiyo oo loo soo islaaxiyo ayaguna markaa waxyaabo ka qayb qaadanaya oo ama supplementia ama natural ah oo fara badan baa jira ayagana in la siiyo wey lala socdo marka doctor laba arrin ba laba su-aalaa meeshaa ka dhalanaysa mid waxay tahay damage-kan dhacay ma wuxuu ka yimid
unwanted material oo caloosha hore ugu jiray oo kuwii aan bixinay ah ma bixintii ay caloosha ku dhaawacantay macnaha xagatinka iyo nabraha iyo waxa meesha imaan kara ama iltihaabka macnaha maxaa keenay markii hore dhibaatadu waxay ka timid wixii aan loo baahnayn ee meesha ku jiray waxaan la remover gareeyey ee aan loo baahnayn oo wasakhda ah ama bahallada ah ama meesha laga saaray dhib bay meesha ku hayeen ayagaana dhibka abuuray iyagaana damageka ama aafada geystay waxa ay geysteen waa in markaa la kabo weeye oo dib loo kabo dib loo hagaajiyo kabista marka meeshaasi maxaa la siinayaa qofkii waa jiraan barodhogtiyo fara badan oo xuubabka caloosha xuubabka mindhicirada iyo xiidmayaasha iyo dheecaamada enzymeska loo yaqaana dib loogu soo kiciyo oo dib loogu soo hagaajiyo barodhogtii waa fara badan yahay magacyo badan buu leeyahay laakiin waa wax jira oo available ah loona baahan yahay qofka waalidka inuu aada xil iskaga saaro sidii uu heli lahaa okay marka in macnaha ma lagu durayaa ma afka laga siinayaa sidee loo gaarsiinayaa waxyaabaha repeerka ka qayb qaadanaya ama dayactirka waxa ugu fiican qaabka ugu fiican ee loola tacaamulo caloosha hadday tahay marka wax laga remover garaynayo ama laga banaynayo hadday tahay haddii wax lagu buuxinayo ama wax la siinayo waxa ugu fiican wax qofku uu cuno oo cabo ayaa ugu fiican marka waxay noqon karaan cabitaan bay noqon karaan nooc raba ha noqdo sharuubayn buu noqon karaa kaniini buu noqon karaa inkastoo ilmaha autismka qaba markasta la yidhaahdo waxyaabaha dareerahaba u fiican waayo waxyaabaha adag calooshooda ma shiidi karo haddaad kaniini capsula siiso meeshuu iska fariisanaya faa'iido ka gaari maysid marka waa inaad wixii aada liquid uga dhigtaa waa inaad dareero uga dhigtid oo cabsiisid si isla markii shaqadiisu uu qabsado baradhajaksin wax a horey loo u shiidan oo fudud waa inay ilmihii la siiyo daawadayaasha barnaamijka la socda sidaad maqlaysaan barnaamijka waxa cawada ku saabsan yahay waa autismka autismka oo sidii intiina badanaa ogtihiin ay tahay xalad macnaha keenaysa dibudhaca ku yimaada koriinka oo qofka aan markaasi una u arkaynin waxii la doonaya inuu arko sidii ugu habooneed ama u maqlaynin sidii ay ahayd inuu u maqlo ama u dareemaynin taana ay keenayso dhibaatooyin xagga la tacaamulka ama la dhaqanka dadka kale xiriirka uu la yeelanayo sida uu la noolaanayo ama waxa uu bulshada ka dhex qabanayo doctor maxamed yaasiin ayaa barnaamijka noo qaada dhigayey waxaana cawada uu barnaamijku xoogga saaraya in aan kaga hadalno waxaan la yidhaahdo macnaha pathway to recovery ama dariiqii loo mari lahaa bogsiinta dadka xaaladani say uga soo bogsiin lahay dhakhtarku wuxuu noo sheegay in calooshu ay tahay xubin muhima loona baahan yahay dhibkuna uu ka imanayo caloosha marka waxaa loo baahan yahay in caloosha laga saaro waxyaabaha aan hagaagsanayn lana siiyo waxay u baahan tahay xataa wuxuu noo taabtay tusaale ah in bakteriyada xun ee caloosha dhibka u keenaysa laga zuliyo markaa la siiyo bakteriya hagaagsan waxaa kaloo dhakhtarku noo taabtay in ay macnaha carooshii la kabo oo laga bogsiiyo dhaawacyadii soo gaaray lana siiyo waxay u baahan tahay doctore pathway to recovery ma all ages a ma dadka caruur iyo ciroolaba wixii dadka waaweynba xaaladani mase wuxuu kale leeyahay age appropriate waayo oo da ahaan daawadu qaarba waxaa loogu talagalay dad gooni ah dadko dhan way ka faa'iidaysan karaan waana loo isticmaali karaa waxay ku kala duwan yihiin brodotig la siinayo daabuu ku xiran yahay oo ilmaha saddexda sano jira waxa la siinayo lamid maha kanjiraqof baa khad ku jira walaal soo dhawo magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa adoo raaliya
aan waa maqlaysaa doctore walaalkana soo wacay inkastoo magaciisi iyo meeshuu ka soo hadlay inuu sheegin wuxuu ka cabsan sidee looga waxaan joogaa magacayga sheekadiyo waxaan joogaa boorman jibaa boorman awr waa kusoo dhaweynaynaa walaalkan qaaliga walaal waxaa doonaysaa inaa ogaato si looga saari karo xanuunka caloosha soo ma caloosha ka cadanataa cuntooyinka qaar diidiinataa dabeecado ka duwan baa loo doona xanti ihin la caro dabeel waa kaa walaal sida aan u fahmay su-aashu waxa weeye ilmihii caloosha dhibaa ama qofkii caloosha dhibaata ka qabaa ilmaha autisticma qaba ama ilmaha lamidka ahi caloosha dhibaatada ka qabaan waxa weeye bahalaha laga yaabaa inay ku jiraan oo caloosha kaga jiraan ismi gaar ahaan hadday ilmuhu oohin sameeyaan hadday matagayaan hadday la laboonayaan hadday ooyayaan hadday saxaradu aada usoo urayso calaamad waxa weeye in bahalla ay ku jiraan marka waa in calooshii la nadiifiyaa oo calool bixis loo sameeyo isla markaana calool bixiskaas waa inuu noqdaa mid qiyaasan oo ah daawooyinkii masalan bahallada in la siiyo calo daawooyinka caloosha jilciya in la siiyo in kadibna la siiyo waxa loo yaqaanaa probiotic ama maaragtay bacteriyada fiican ee caloosha soo dib usoo dhista laga ilaaliyo cuntooyinka dhibaya ilmaha badankood cuntada waxay u diidaan cuntada way dhibaysaa cuntada dhibaysa macnaheedu waxa weye cuntada allergy bay ku yihiin ama sensitive ayay ku yihiin waxaa ku jira ruux kale walaal soo dhawow asalaamu calaykum calaykum assalaam walaal magacaagii meeshaa kasoo hadlayso walaal xaawicud baa la yidhahdaa dalka sacuudi carabiya ayaan kasoo hadlaya magaalada gaar ahaan magaalada jidda walaashen xaawa baa tiri wala ayaan kasoo hadlaya waa xaawa sooma tv-ga walaal wax yar ka deera adoo raalliya walaal waxaan rabaa insha allah doctorka inaad ii gudbisid waana idin salaamay wax yar tv-ga ka dhaqaaq doctorka waa ku maqlaya walaal okay aya su-aashaada walaal waxa weeye caloosha ayaa waa ifuurtaa marar badan markii muxuu ahayto masalan ba haddii aan wax cuno waa idhibtaa marka waxaan rabay inaad su-aashaas iiga jawaabtid bismillah haddii calooshu waa ku dibri qofku waa dibri ka dha calooshu ama dibira la yidhaahdaa ama caloosha ku fuureysa hawo ama eer baa ku samaysmaya caloosha oo keeni karaa waxyaabaha caloosha dibiriya way badan yihiin laakiin xagga daayidka ama cuntada markaynu ka hadlayno 90% caanaha lo-da waxa kasoo jeeda gaar ahaan lactoska ama kasiinka caanaha lo-da waxyaabaha kasoo jeeda waxaa kamid a caanaha lo-da waxaa kamid a jiiska waxaa kamid a batarka waxaa kamid a yogarka waxyaabahaasu badanaa dadka waaweyn waxay ku keenaan calool fuur iyo dibiro iyo dabayl waxaa kamid a waxyaabaha digaagga kasoo jeeda sida ukunta oo kale waxaa kamid a waxyaabaha haruurka kasoo jeeda sida glotiinka maaragtay waxa loo yaqaan qamadiga ayaa kamid a bahalladu way kamid yihiin ama dadka bahallada maaragtay caloosha kaga jiraan way kamid tahay cuntooyinka allergy-ga lagu yahay oo sensitivekana way kamid tahay waxyaabaha caloosha dibiriya ama caloosha maaragtay fuuriya qof kalaa khad ku jiraa soo dhawo walaal haya waa anaga waa umu xasan oo norway kasoo hadlaysa waxaan ku yidhi umu xasan soo dhawo walaal waa la socotaa fulaha barnaamijka walaal waa la socdaa dawadii seedaha ay jilcisaa u lahaa ana waa leehay dawadii magaceed bay ahayd dee dawada seedaha ay jilcisaa u lahaa oo qofka macaankan u fiican oo kareem iyo maxay ahayd iyo jeel midna habeenkii la marinayo midna dharaartii la marinayo doctorka halkeen ka helaa dawadaa waan waaye norway baan joogaa waxa baa boston la iisoo dhigi okay waa ku maqlana labaadna waxaan kaloo doonayaa ganacu qof ku buko ganaca halka beerka ka hooseeya baalka beerka ka hooseeya qof ku buko maxaa lagu daweeyaa u dawe ah okay doctor product gaar ahay ay dalbanaysaa walaashen walaal haddii aad telefoonkaaga ama doctorka waxaad ka helaysaa telefoonkiisa iyo ciyaadadiisaba
telefishinka ka arkaysa amba waxa soo wici kartaa studio technician iska ugu dhaafi kartaa numberkaaga oo ku soo wacaya in daawadi ay doonaysay iyo su'aasha kale ganaca qofka u xanuunay ganaca waxaan u fahmay inuu bankrastiga yahay iska maamula maaragtay isilinka iyo macaanka haddii qofku ganaca ka jiran yahay dabcan waxaa fiican inuu dhakhtarkiisa la xiriiro iskaan laga saaro la ogaado dhibka intuu la eg yahay haddii qofku diabetic yahay ama macaanuu qabo in infection ay haysato iyo wax la mid ah dabcan waa jiraan daawooyin la siiyo oo lagu daaweeyo ama antibiotic bay noqon karaan ama waxyaabo kale noqon karaan laakiin waa in lagu sameeyaa diagnosis nooca xanuunka ganaca haya taas marka waxaa fiican in qofku dhakhtar uu maaragtay dhakhtarkiisa kala xiriiro oo uu maaragtay baaritaan lagu sameeyo dhibaatada xanuunka exactly haya walaashayn waxaan filayaa jawaab waafi inay heshay khadka telefoonka waa noo furan yahay su-aalaha aad doonaysaan gaar ahaan kuwa ku wajahan barnaamijka caawa oo loogu talagalay bathway to recovery oo ah barnaamij dhakhtarka maxamed yaasiin afcad uu kaga hadlayo sidii loo daaweyn lahaa loola tacaali lahaa autismka waa barnaamij muhima oo aan jeclaysanayna inaad dhammaantiin ka faa'idaan doctor waxaa macnaha runtii dadka dhalay caruurta markaa autismka noqota ay muujiyaan dadaal xoog leh hooyooyin fara badan waa la kulantay oo soomaaliyeed iyo kuwo kaleba marka waxaan arkay riboot leh in xaaladani marka dambe ay suurtagal tahay inay ka baxaan caruurtu ama dadka ay ka baxaan waxaan kaloo arkay macnaha maxay dadkani qaban karaan mustaqbalka haddii xaaladda sii jirto waxaa la leeyahay structured work shaqooyinka markaasi iyagu qaab gooniya loo qabanayo maanta oo dhan oo aan isbedelayn qaabka loo qabanayo oo leh degree of repetition ku celcelis masalan qofkii xafiiska shaqaynaya wax taabgaraynaya amba qofkii ka shaqaynaya beer ama dishwasher ah alaab dhaqaya amba mataqaanaa biyaaniiste ah dadkaasoo kale shaqooyinka way qaban karaan qaarna marka intay aan u gudagelin bal daawadahan aan siinaynaa fursad walaal soo dhawaa khadka telefoonka saal waxaweye waa ku dhowahay aad ba umaafsan tahay marka waxaan rabaa su-aasha aan qabo waxaa weeye inaan weydiiyo dhafrayaasiin cudurkani autismka calaamadihiisa ma kamid tahay neerfaska macnaha dadka aad u xanaaqa badan okay aad amaadsan tahay walaalkeena qaaliga birmingham aan filayaa inaad joogto waxaan weydiinaya axmed waxaan weydiinayaa dadka xanaaqa ma ka mid yahay autismka ilmaha hadday ku jiraan xilligii autismka xanaaq fara badan iyo inay dhulka isla dhacaan inay qayliyaan inaysan waa calaamado ka mid a calaamooyinka autismka la socda laakiin qof weyn oo hadda la oran karo waa isagu marka hore markuu yaraaba autism ma ahayn hadduu hadda xanaaq bato qayliis bato autism baa tahay lama dhihi karo laakiin yacni ilmuhu markay ku jiraan xaaladaas calaamooyinka ay yeelan karaan waxaa ka mid a sida hyperactive fudayd siyaada ah xanaaq fara badan deganaansho la-aan dagaal way yeelan karaan ilmuhuna way kala duwan yihiin qaar calaamadaha leh iyo qaar calaamadaas aan lahaynba waa jiraan aad iyo aad waxaan filaynaa dhegeystaha axmed daawadaha axmed in uu jawaabtiisii meeshaa ka helay qofkana khadka ku jira barnaamijka si actifa dadku uga qayb qaadanayaan aadaan u faraxsannahay soo dhawa walaal asalaamu calaykum calaykum assalaam walaal magacaagi meesha kasoo hadlaysa aad raali walaal aniga ayaa kugu soo noqday xaawicood baa la yidhaahdaa walaal gabar baa waxay qabtaa xanuun la yidhaahdo markii aniga aan sacuudiga aan joogno carabi baan ku aqaanaa laakiin kalaamka soomaali kuma aqaani qaaloon baa la yidhahda casaabi ma ismu alxaala biluga alcarabiya alashaan waxa weye qofka dhinac baa xanuunaya masalan ba dadka kaliga yidhahdaan baan xanuun ma ahan waa dhinaca xiidmaha ayaa dhinac ka xanuunaya marna caloosha way dibiraysaa
ومركو مثلا بقى ما حناقو ويدبرتا لين عضا حنونا مركا قالون عشالي ذا اللي يرهذا سعيد قد مركي عن كلام كاسا سعيد عرب أحانا أنا قلوحا نوغا قلنا في سومالي كما أقان قالون عشالي ذا يرهذان برضو ونين وحا حرمها يا محوها واحد ما دين عهيا برالايا وبعدين تاني أكو مقلية ولاشين حاول عود ولا جسوا عيسى مقالة جدة سعود أريبيا محلها دكتورة شو قالوا لو حيت المام سا قالون كوا من دعير كوين قالون كلاي يقان أما لارج إنتنسيال كوية مركا ومن دعير كوين سحر هذا أي صومدو أما وسخ صومدو مركا عمتدا علاش كوا صومدو عضو عروش لبعتن دقيقة إلى صدّن دقيقة عمتها هاي نيسا ويجود بنيسا من دعير كير حيد مهلا يقام بيجود بنيسا إلا لبعتن صدّن دقيقة وسيا هاي نيا وخلا ساريا وماشي دفريت كو كده عيو كدينا قيتا مارتي وسقدا أما ويستجا وحكتور يا من دعير كوين قالون كلا يقان هذا هذا ما سمعت مركا وريجا مركا أو كسب بلا وضع مارتي حدون تجيس كده علاش ساس وقول هذا صور ككم مغضوية صدح قيبود بولي هاي متك تاجن متك شيفة متك رارع عبال يرادا صدح لا قيبود بو كلبها صح لنا عيدا أمر ترتردا وصومرا ميركم إذا قفك بروبلم كجري كرا مركا وحقوا أبور كرا نبرة سيدا مارتي بابا سيركو كلا أو إنترنا لبا جري كرا نبرة قوا أبور مكرا قيب كم إذا بحر مكرتا مركي عنتوين كألرجي وقفك كويا أي صومرتو أو حناقيا وبراريا وحيالها كلها كحنا يجي وحا كمي استرس كمسكحدة كإيمانة يكسوا دعيا دا جسمك أيا كمي دا قفك أمركو حلوب باهن يهي إنو آدو قفو قادة وحا الله وحي عنتا وألرجي ودباته وقينيسا وحلوب باهن يهي عالوش يسعين جيل عسانات وكيلا لي كونسيبيشن كي عالوش فريساته إنو بدنا إسكيلا لي وحيالها ديريقا إعانها كسو جيدا وهي دباته وقيسين كران أكاد يادا وما أصدتهاي فرسميقانكا وحان هادا إذن سينينا فرصاد قدر حياسينا وانا اسكسو لابنينا حياسي تاكدب dawadii ugu horeysay vitamins ka kooban oo loogu talagalay dadka macaanka ama sokorta qaba ee dhugu yeesha halka aad ka heli kartaan iyo xarunta My Natural Healing hadii aad tahay pre-diabetic oo sokortaadu ay tahay bilow ama waqtigii aad sokortaadu ilaalin lahayd glucose waa dawada ugu fiican ee aad qaadan kartid waa dawadii ugu dambeysay uguna casrisaneed ee loogu talagalay dadka sokorta qaba iyadoo ay ka soo shaqeeyeen dhaqaatiir European oo xeelad dheer u leh waxtarka maadooyinka ay ka kooban tahay glucose waa dawo cusub oo loogu talagalay dadka qaba sonkorta gaar ahaan heerka loo yaqaan pre-diabetic waa marka ay sonkortu bilow ay kugu tahay ama macaanku uu bilow kugu yahay inaad qaadato glucose aad bay ku anfacaysaa si aadan u noqon diabetic haddii aad diabetic tahay oo muddo badan aad qaadanaysay daawooyinka loogu talagalay macaanka ama sonkortana glucose waa la qaadan kartaa waxayna kaa caawinaysaa inay kaa yareyso dhibaatooyinka side effects-ka aad ka dhaxashay daawooyinka kale ee aad muddo dheer qaadanaysay. Dawadan waxaad ka heli kartaa xarunta My Natural Healing iyo wakiiladeeda London iyo magaalooyinka kale sida Birmingham. Wixii intaa dheer kala xiriir address-ka iyo telefoonka hortiina. Haya Xasan, aan la xayaysiinta ku tirtay. Haa, shukran. waa maadsantihiin daawadayaasha nagala socday telefishinka kalsan waa anigoo sahal yuusuf cali oo idiin daadihinaya barnaamijkii My Natural Healing barnaamijka sida dadka intiisa badan ay la socdaan waxaa inoogu inoo soo diyaariya noona qaadaa dhiga dr maxamed yaasiin afcad oo ah khabiir ku takhasusay daawooyinka dabiiciga ahna milkiilaha iyo maamulaha kliniga My Natural Healing Clinic degmada Tottenham waqooyiga magaalada London khadka telefoonka waxaa ku jirta walaashan Zainab oo ka soo hadlaysa dalka Holland Zainab walaal soo dhawaaw waa dhawaa walaal waan dhawahay waxaan haa walaal haa Zainab su'aashaada walaal haa walaal waxaan weydiinayaa doktorka doktorka waxaan weydiinayaa bilmatalan waxaan qabaa gaas baan qabaa maqlaysaa saacad yaa si fiican walaal haa marka walaalow gaas baa qabaa nacam hadda kahor loo jeeba tuubo la geliyey markaas tuubooyinkii markii ugu horreysay waxaa laygu sheegay bacteria bacteriyadii daawo aan maaragtay ku
habooneyn baa laysiiyey. Kabacdi markaan ku noqdayna waxba iimay qabanin, adiga tuubooyinkii ka dambeeyey ay geliyeenna waxay igu dhaheen waxba ma qabtid aduu gaas baad qabtaaba igu dhaheen maqsuur, waxay dhahayaan kaniin baa laysiiyaa kaniinka maqsuurka waxba igama taro. Cuntada igu soo noqonaysaa markaa caldhuunta ayaa cuntada isoo fariisanaysaa sidii iyadoon cuntadii ka degeraynin. Marka hadda waxaan keenay riiraxyo iyo halka xabadka ay xanuunaya. Marka maxaa dhaktarku iga dhigi karaa arrintaas? Daawada laysiiyo oon qaatana waxa weeyaan igama ima caawinayso oo cuntadii igama dejir. Cuntooyinka inta qaarkaan cuno waxay kulligood haddaan cuno anaa haddaan cabo haddaan biyacad haddaan cabo ayada laftigeed haddaan cuno macaa way igu soo noqonaysaa. aad iyo aad waa ilaahay ha kaa shaafiyo. Doctore, waa maqlaysaa su-aasha walaashin Zeynab dalka Holland. Waan dibirayaa samit, waan dibirayaa. Waxyaabaha runtii sidaa sheegtay dabcan baaritaan baa lagugu sameeyey, tuubooyin baa la sameeyey, bacteria lagaa helay. Waxaa dhici ka dhay inay hel bacteria tahay oo ah mid soo noqoto mararka qaarkood. Waxaan marka kugula talin lahaa inaadan ka daalin dhakhaatiirta oo aad markasta ku celcelisid ciladaada. Hadday kugu adkaato qolooyinka markaa dhakhtarka ku ah, waa inaad markaas option kale ama dhakhaatiir kale ayagana maaragtay aad la tashatid oo arrintaada ay eegaan. Waxaa dhici kale inay cilada si kale ay u fahmaan. Waxaan kugula talin lahaa anigu aasan turishin ahaan inaad samaysid wax la yidhaahdo macnaha food test wax la yidhahdo ama allergiga cuntooyinka ku dhibaya inaad maaragtay la baaro oo aada ogaatid. Waayo gastricada ama gasiska ama waxyaabahan caloosha dhibkooda kama marna in wax maaragtay food sensitive ama food allergy inuu jira marna kama marna. Marka taana inaad samaysid oo cuntooyin liiska cuntooyinka aada sensitiveka ku tahay la ogaado. Dhakhaatiirta hadda gacanta kuga haya hadday dhacdo inaad ciladaada isla fahmi weydeenna option kale inaad raadisid oo baaritaan lagu sameeyo. Marka taasun baan kugula talin lahaa. Waxyaaba waa dhici kartaa ku caawin karo oo supplementiya qofka waa la siin karaa, laakiin xaaladankana waa xaalad u baahan medical maaragtay diagnosis iyo investigation fara badan, baaritaan u baahan maadaama hadda ka hor wax lagaa helay nooca yihiin dib loo ogaado. Waxayna keeni kadhaa haddii negligence lagu sameeyo ama la sahlado in infection kale iyo dhibaatooyin kale ay yimaadaan. Okay, barnaamijka oo soo gaaray gabagabadii, waxaan siinaynaa fursadii ugu dambeysay walaalka ama walaasha khadka soo gashay. Soo dhow walaal. Halo. Walaal, magacaagii meesha ka soo hadlaysaa walaaliye? Axmed Birmingham. Axmed, soo dhow walaal. Asalaamu calaykum. Anaa kusoo laabtay. Sax. Axmed Birmingham, anaa kusoo laabtay. Walaal Axmed, soo dhoweynayna. Weydiiyey, ha. marka waxaa rabaa dhaxsa kaba noo weydiiyo dhafeesin cudurkan otismka ee la yidhaahdo ma dadka yarka miyuu ku dhacaa mise iyo dadka waaweynka ah, mise cudurkani ma yahay cudur lasu gudbiyo hooyo ilmaha u gudbiso ama waalidka isu gudbi karaan? Okay, walaalkeen Axmed Birmingham way aada u mahadsantaha walaal. Su-aashaa kusoo khatimayna barnaamijka ku gabagabeynayna waxay tahay dadka ma lasu gudbiyaa, dadka yaryar ma ku dhacaa da-diyey oo macnaha effect garaynaya? Autismka badanaa waxaa lagu arkaa ilmuhu markay yaryar yihiin, marka badanaa da-da yar weeye 2 sano iyo bar iyo wixii ka weyn waa dhici kartaa in lagu arko sida caadiga marka maaratay statikada la timaa. Laakiin qof aan horay u lahayn markuu yaraa oo hadda ama 20 jira ama 30 jira ama 40 jira in dib loogu diagnosis gareeyo autism lama hayo record noocaasa. Waxaa dhici karta xanuuno kale oo maskaxda iyo neerfayaasha la xiriira inay tahay ayaa dhici karta, oo isla symptomski iyo calaamooyinkii leh. Waayo autismka laftigiisa hadduu qofku la weynaado marka dambe wuxuu isku bedelaa xanuunada maskaxda oo mentalka loo yaqaan ayuu isku bedelaa. Taas marka waa midaas. Autism waa da' yarta weeye marka laga hadlayo sida caamka ah hadduusan, laakiin qof weyn oo caafimaad qabay oo waagi hore autism lahayn
in dib loogu diagnosed gareeyo autism wax dhaca ma aha sida badan. Haddii laakiin lagu arko calaamadihii lagu arkay autismka ilmaha, xanuunno kale ayay noqon kartaa oo macno kale yeelanaysa. Ma la isku gudbiyaa, macnaheedu waxa weeyaan genetic ma noqon karaan, dhaxal ma noqon karaan weeye. Ma aha isku gudbintaas, badanaa waxaa dadku u yaqaanaa cudur cudur loo gudbiyo. Autismku cudur ma aha, cudur la kala qaadana ma aha, cudur qof kale loo gudbin karana ma aha. Laakiin waa xaalad la kala dhaxli karo oo hooyadu hadday lahayd ama aabbuhu lahaa genetically waa soo raaci karaa. Oo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha loo yaqaano co-factoriska, waxyaabaha ka qayb qaata ilmuhu inay autism noqdaan. Haddii waalidku autism ahaa ama xaalad ka mid a xaaladaha autismka waalidku uu ku jirtay markii hore. Marka ma aha sabab toosa, laakiin waxay noqon kartaa sababaha ka qayb qaadan kara ilmuhu inay autism noqdaan. Researcheriska ama dadka buxuutla cilmiga sameeya, cilmi baaristana, waxay leeyihiin causes are still remain unknown. Macnaha weli waxyaabaha sababa lama yaqaan. Intaa waxaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii My Natural Healing oo caawa lagaga hadlayay pathway to recovery, sida loo caawin karo dadka iyagu qaba xaaladda autismka. Waxaa halkan kasoo jeedinayay Dr. Maxamed Yaasiin Afcad. Barnaamijkani waxa uu ka baxaa labadii usbuucba mar telefishinka Kalsan, gaar ahaan habeenka Khamiista 9 fiidnimo. Intaan iska arki doono mustaqbalka dhow, waxaan idinkaga tegay anigoo ah Sahli Yuusuf Cali, midigtaydana oo fadhiya Dr. Maxamed Yaasiin Afcad. Amaana Allah iyo amaana Rasuul. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Gluco Go waa dawadii ugu horreysay vitamins ka kooban oo loogu talagalay dadka macaanka ama sokorta qaba ee dhugu yeesha, halka aad ka heli kartaan iyo xarunta My Natural Healing. Haddii aad tahay pre-diabetic oo sokortaadu ay tahay bilow ama waqtigii aad sokortaadu ilaalin lahayd, Gluco Go waa dawada ugu fiican ee aad qaadan kartid. Waa dawadii ugu dambeysay uguna casrisnayd ee loogu talagalay dadka sokorta qaba, iyadoo ay kasoo shaqeeyeen dhakhaatiir European oo xeelad dheer u leh waxtarka maaddooyinka ay ka kooban tahay. Gluco Go waa daawo cusub oo loogu talagalay dadka qaba sonkorta, gaar ahaan heerka loo yaqaan pre-diabetic. Waa marka ay sonkortu bilow ay kugu tahay ama macaanku uu bilow kugu yahay, inaad qaadato glucose aad bay ku anfacaysaa si aadan u noqon diabetic. Haddii aad diabetic tahay oo muddo badan aad qaadanaysid daawooyinka loogu talagalay macaanka ama sonkortana, glucose waad la qaadan kartaa, waxayna kaa caawinaysaa inay kaa yareysa dhibaatooyinka iyo side effectiga aad ka dhaxashay daawooyinka kale ee aad muddada dheer qaadanaysay. Dawadan waxaad ka heli kartaa xarunta My Natural Healing iyo wakiiladeeda London iyo magaalooyinka kale sida Birmingham. Wixii intaa dheer, kala xiriir adreeska iyo telefoonka hortiina ka muuqda. Gluco Go, sokor yahay bax.